كل wanaagsan dawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobadan barnaamijkeena ku soo qaadi doona waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay xogta dagaal culus oo maanta mar kale dib kaga qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe Soomaaliya taliyaha militariga Soomaaliya General Odowa oo dagaalkii maanta hogaaminayay haddaba waxa diis u gudbin doona macluumaadkii ugu dambeeyay maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka dawladda ay maanta si rasmi ah ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal ee shabaabkii qabsaday degmada Aadan Yabaal oo mar kale maanta duqeymo lagu harqiyay warar macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda degmada Aadan Yabaal qodobada kale waxa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyay qaatumo aqoonsi ka heshay Somaliland oo magac cusub u aqoonsatay dadka qaatumo kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu ku tagay magaalada Laascaanood sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay arrin geesinimo uga baahan Xasan Sheekh kadib qabsashadii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya haddaba maxay tahay arrinta yaabka leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli maalin ka hor madaxweynuhu weerar ku qaaday siyaasiyiin uu kamid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waan idiin soo gudbin doonaa warkaas wixii nagu soo kordho ayaanu eegi doonaa hadii waa la weyne idmo waa 17 bisha Abriil sanadka 2025 hadii aad saaxiib nagu cusub fadlan daawade nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube ka rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh goor balkan ku soo baahino waa hagaag aan ku bilaawno wararkeena isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo maanta dib uga qarxay degmada Aadan Yabaal ee dagaalkan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raage wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta mar kale dagaal culus uu dib u kaga qarxay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya halkaas oo shalay ila wareegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab dagaalka oo la soo warinayo in uu wali u socdo ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dawladda iyo kuwa xaquudirka deegaanku ay saddex jiho ay ka weerareen degmada sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkasa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raage ayaa lagu soo waramayaa inuu hogaaminayo dagaalka haatan socdo isaga oo tan iyo shalayba abaabul xoogan oo ka dhana kooxda shabaab ka waday gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaal xoog leh uu socdo kaasi oo u dhaxeeyo labada dhinac waxaana la isku adeegsanayaa hubka nuucyadiisa kala duwan ujeedada ugu weyn ee militariga Soomaaliya iyo macuusleyda ayaa ah in Al-Shabaab ay ka saaraan Aadan Yabaal ayna dib ugu laabtaan fariisimihii ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi xaaladda ayaa weli kacsan waxaana si dhameystiran loo heli karin xogaha rasmiga ee ku aadan dagaalka maadaama Aadan Yabaal ay qadka isgaarsiinta laga jaray sida ay xoguhu ay sheegayaan waxaana wararka aynu halkaasi ka helin hadda ay warinayaan in weerarkan uu ku horeeyay duqeymo culus oo lala dhacay goobihii ay ku sugnaayeen shabaabkii soo weeraray degmada Aadan Yabaal oo si wada jir ah duqeymahaasi u fuliyeen diyaaradaha dagaalka dawladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka waraal ay soo saartay dawladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mar kale dawladda Soomaaliya oo kaashanayso taliska Africom ay howlgal culus maanta ay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal kaasi oo lagu beegsaday goobo oo ay fariisimo ay ka dhigteen xubnihii shabaab ee halkaasi soo galay sida lagu sheegay war saxaafadeedka dawladda weerarkan cirka ahaa waxa lagu dilay 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda shabaab sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in aanay jirin wax qasaara oo dadka rayidka ka soo gaaray weerarka dhinaca cirka ah ee midna uu xalay dhacay midna uu maanta dhacay Aadan Yabaal ayaa waxa ay tahay degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaana ciidamada huwantu ay qabsadeen December 2022 xilligaasi uu socday gulubkii ka dhanaa Al-Shabaab waxaana wajiga koowaad ee howlgallada hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya si kastaba ha noqotee labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa waxa haatan ka socdo howlgallo culus oo ka dhanaa Al-Shabaab kadib markii ay culays ay soo saareen deegaanadii hore laga qabsaday artiga qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb xaalada degmada Aadan Yabaal dagaalka ka soconayo taliyado hogaaminayo waagaag dhinaca kale tan Somaliland ayaa ku dhawaaqday war u muuqday inay aqoonsatay qadiyada dadka reer qaatumo kadib socdaalkii taariikhiga ahaa ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu ku tagay deegaanada SSC haddaba Somaliland ayaa bedeshay mowqifkeeda dadka reer Sool waxaana golaha wasiirada ee Somaliland ay aqoonsadeen qadiyada dadka reer Sool iyadoo loo bixiyay magaca dadka deegaanka ee bariga Sool
أول سوماليلاند قضية sool waxa ay u aaminsaneyd inay tahay dhul ka mid ah Somaliland isla markaasina ka tirsan sida ay sheegatay Jamhuuriyadda Somaliland waxaana hadda isbedel weyn ku yimaaday mowqifkii Somaliland ee ku aadanaa dadka dega gobolka sool. xukuumadda Somaliland ayaa magac gaar ah u bixisay waxaana magacaasi uu yahay dadka deegaanka ee bariga sool taasoo dadka qaar ay ku macneeyeen intani ay ka saari karto in dadka deegaankaas ay ka mid yihiin Somaliland. fasiraadaha laga bixiyay magac cusub ee golaha wasiirada Somaliland ay meel mariyeen ee ah in SSC loogu yeero dadka deegaanka ee bariga sool ayaa ah kuwa iskhilaafsan. aragtiyada qaar ayaa waxay ku macneynayaan inay tahay in Somaliland ay u aqoonsatay dadka deegaankaasi nidaam maamul oo jiro oo sidoo kale ka mid ah Somaliland halka kuwa qaarna ay ku macneynayaan in Somaliland ay ogolaatay qadiyada dadkaas isla markaasina ay ka tashatay xukuumadda Hargeysa. si kastaba ha noqotee Somaliland iyo SSC ayaa kala tagay muddo hadda laga joogo wax ka badan 2 sano iyadoo dhinacyaduna uu dhaxmaray dagaal aad u qaraarka oo sababay in dhiig uu ku daato. xukuumadda Somaliland ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyay dadaal xukuumadda Somaliland ayaa maamulkeeda laga tirtiray gobolka sool xilligaasi wixii ka dambeeyana waxa ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay gobolku gacanteeda dib ugu soo celin lahayd walow aysan suuroobin halka dadka reer sool ay sameysteen nidaam maamul oo ka madax bannaan Somaliland. ugu yeerista dadka deegaanka bariga sool ayaa u muuqdo in wax iska bedelay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku wajahan sool. isku soo wada duube SSC qaatumo ayaa dhawaan aqoonsi ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya waxaana loo aqoonsaday maamul ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya waxaana arintaas dhinaca kale caro xoogan ka muujisay xukuumadda Somaliland oo baabi'isay dhabihii wada hadalka ee kala dhaxeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino markaan waxaan soo qabanayaa warbixin ku aadan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya lagala wareegay degmada Aadan Yabaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday arrin geesinimo uga baahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka ka dhanaa Al-Shabaab gaar ahaan howlgaladii ugu dambeeyay ee sidoo kale ciidanka dowladda looga qabsaday degmada Aadan Yabaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka falcelinaya arrinta Aadan Yabaal oo 3 sano kadib gashay gacanta argagixisada ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed ay ku farxaan guusha kooxda argagixisada ah ee dagaalada ka socda dalka. siyaasigan ayaa xusay in dad leh aragti gaaban siyaabo kala duwan oo dhiirigelinayso shabaab ay uga falcelinayaan guushooda sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo jeediyay in meel looga soo wada jeesto dagaalka shabaab iyo sidoo kale ajaanibta ku dhex jirto uu tilmaamay inay halis ay ku yihiin dalka. waxa uu ku baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka shabaab isagoo dhinaca kale fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay in uu la yimaado qorshe cad oo ku aadan dagaalka socdo iyada oo meel la iska dhigayo arrimaha siyaasadda ee la isku hayo iyo waliba khilaafaadka maamul ee ka jira dalka. madaxweynaha ayaa laga rabaa in xaaladda adag ku wajaho go'aan qaadasho geesinimo leh oo ku mideynaya dareenka shacabka ku tixgelinaya talada indheergaradka kulana heshiinaya mucaaradkiisa ayuu sii raaciyay. hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan dalku uu ku jiro xaalad adag oo ka dhalatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxaana kooxdu ay dib ugu soo laabanaysaa oo ay isku soo abaabulaysaa culays xoog leh ay soo saaraysaa labada shabeelle iyo deegaanada ku dhow Muqdisho oo qaarkood hore lagala wareegay maleeshiyaadka argagixisada ee shabaab 2 sano ka hor. haddaba hadalka xildhibaanka ayaa dhinaca kale imaanaya iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya shalay uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka una sheegay in dowladdiisu aan lagu eedeyn karin fashil dagaal maadaama 2 sano ka hor deegaanadii shabaab laga qabsaday ee hadda maleeshiyaadku isku dayayaan inay dib u qabsadaan aanay jirin guul kale oo kooxdu ay gaadhay. waxa ay hadda isku dayayaan waa inay culays ay soo saaraan deegaanadii ay qabsadeen. Xasan Sheekh ayaa xilligaas yiri 2 sano ka hor waxaanu guulo waaweyn ka gaarnay shabaab mar in adigu lagu jabiyo marna aad wax jabiso waa qayb ka mid ah dagaalka ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadlayay. hadalka xildhibaanka ayaa u muuqday inuu kaga jawaabayo warkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda. guud ahaan wararkeena waa naga nabadgeliyo.